salaman kahai. To request the governor elect, Honorable Nathif Jama Adam, to take his position in readiness for the swearing in. I, Honorable Nathif Jama Adam. Honorable Nathif Jama Adam. Do swear that I shall always truly and diligently serve the people and the Republic of Kenya in the office of Governor Garissa County and the people of Kenya in the office of the Governor of Garissa County that I shall diligently Discharge my duties and perform our functions in the said office and that I will do justice to all in accordance with the constitution and the laws of Kenya without fear favor affection or ill will so help me God I Abdi Dagane Muhammad having been elected as a deputy governor of the county of Garissa do hereby confirm that I have read and understood the Leadership and Integrity Act number 19 of 2012 and commit to abide by the general leadership and integrity code except under part two of the act so help me God wa ma santiin sida qiimaha leh oo noo soo doorateen aniga governor Nathif wa ma santiin hortaale mama gashayn midalowaad baad ku ma santiin sida noogu imaateen oo halkan u soo baxdeen intana wadada meesha isku gu imaade waa ku ma santiin ayadana mama gashayn midda saddexaad waa mahad iska leh Allah halkan isku kay keen anagoo caafimaad qabna waan ku mahadinaynaa insha Allah ta'ala ma maqashayn waan idiin sheegaynaa gabadhaaga ayaa inaugural speech ka bixiray ma maqashayn aniga waxaan idiin leeyahay insha Allah ta'ala ballantayna waa shaqo soomaaha ballantayna waxay tahay waa shaqo soomaaha inaan reer gaaris biyo siino soomaaha bii sama bilaawanin bii sama arkin gabadha gaasoo xafiis soo gelin soo biyo miin helin
ballantayna waa biyo iyo reer gaaris ma maqashayn daawo daawo iyo insha Allah ta'ala ballantayna daawo iyo isbitaal oo shaqeeyaan way ma maqashayn daawo iyo isbitaal oo shaqeeyaan way ma maqashayn koronto lama helin street light ma shidmeen shaqada waa taas insha Allah ta'ala saasaan ku shaqeynayna hadduu ilaahay ma yadeen ma maqashayn insha Allah ta'ala baazirina waan bixin doonaa hadduu ilaahay ma yadeen ma maqashayn magaalada wasakhta waa laga aruuriyey soomaaha annagoo xafiis soo gelina wasakh aruurisla bilaabay ma maqashayn insha Allah ta'ala wasakhtana way ka dhamaanaysa hadduu ilaahay ma yadeen ma maqashayn waxaan idin sheegi dabdamiski uu soo noqoni dabdamiska uu soo noqoni ma maqashayn barabarayaana waa la hagaajin hadduu ilaahay ma yadeen oodaa waxaa samaynaysiin shaqada taallo shaqo yar ma aha shaqo badanaa naga horeysaa marka waxaan rabaa inaan noo soo duceysiin insha allahu tacaala isla shaqayno inigoo garab aan isku nahay aan u qidmayno reer gaaris insha allahu tacaala ma maqasheen marka ducada nagu soo kaba hadduu ilaahay ma yadihin waanan idiin shaqaynaynaa hadduu ilaahay ma yadihin ma maqasheen marka suuq mugdi insha allahu tacaala waa laga shaqayni program bilaaran baan haynaa oo gobolaga ka warrami doona hadduu ilaahay ma yadihin marka insha allahu tacaala aniga waa idiin mahad celini mar labaad ay soo doorteen soo maaha simulindipatia mare apili si yangu imekuwa kumi bila break si imekuwa KBB the real KBB siya soo maaha marka insha allahu tacaala waad ku mahadsan tihiin waxaana ku mahadsan tihiin sidii gobola nadiif u soo doorateen codkii ma siiseen cod yar ma ahayn soo maaha insha allahu tacaala your excellency there is a reason as to why these people have elected us twice Garissa maanta laga bilaabo waa new face waxa weeyaan fresh start tunaanza upya kabisa insha allahu tacaala safarta weyn bilaabatay wixii hore laguma noqonaayo wixii halaaba lagama hadlaayo safar aan bilaabaynaa ma safari tayaari imeaada soo saasma mimi hata kabla sijaapishwa biyaha waa la helay soo maa wasakhti ma la qaaday wasakhti ma la arimi soo maa magaalada soo malki ma soo noqonay daawadana halkanan maanta waxaan ku bixin rabaa saddex gaari oo loori ah oo daawada soo qaadeen mar dambe looma ciroonayo lamana dhahayo Garissa cibta leeda daawad la-aan leh lama dhihi doono insha allahu tacaala ma dhihi doonto cisbitaalaha daawo way lahaanayiin biyaha waan say u bilowday waan sii hagaajin doonaa wasakhti iyo wixii magaalada qabsaday maanta waa laga dhaqi doonaa gawaarida wasakhda maanta hagaajin qaadito waa la soo celinayaa reer Garissa waxaa weeyaan tumaanza safaara musafaara rumpiya oo horumar ah oo insha allahu tacaala aan doonayo inaan shantan sano hadduu ilaahay cumri caafimaad na siiyo inaan meel dheeraa ku gaarno waa faraja soomaaha marka reer Garissa niyadda khayr u sheega waxaa weeyaan buugtana waan qaybinaynaa meesha wax badan oo badan baa ku qoran akhrista waxaan ka hadlaynaa wax fara badan sugiya aan dhalinyarada vijana vijana waa ambiya kuwanba shaqa wixii kaunta laga heli karana waa laga heli wixii kalena waxaan u samaynaynaa business opportunities kutawaasiya pesa waxaan bilaabaynaa waxa la dhaho youth development fund waxaan bilaabaynaa waxa la dhaho women development fund hooyooyinka mid alla midii shaqaysan karto noo soo qor wixii aa ka shaqayn karto anagaa lacagta ku siinaynaa dhalinyarada waxa alla wixii shaqayn karo anaga lacag ku sinaynaa kaana noo imow aan lacag ku sinaa ku shaqaysatid waxaan idiin sheegayaa tuulooyinka meel kasta waxaan maartay ilaahay idinkii shaqooyin badan waana ugu talagalnay shaqooyin badan oo istaageen oo stool noqdeen waa la hagaajiyey marka muxuu ahaa insha allahu tacaala hool weyn baa noo taalla waxaan maqlahayaa oo dad ay ku sheekeynhayaan shaqada dadka baa laga fiijili dad baa maratay ayada si khaas ahaan loo eersan doonaa waxaas ma jiraan meesha tan aniga ma aha audit national government baa imaani aniga ma aha national government baa imaani oo audit samayni auditka waxa ayna dhahaan
assembly wa nugawi assembly ga waxay dhahan baan ku amal faleena so saasma may majista ku bisa muuchi laakin hadii qualification ki ilo nidaam ki aan la marin oo wax badan waxa la usan yahay hadda county ga waxa hadda qoran inay u shaqeeyaan 6700 oo qof mushaarka bishina waxa weeyaan 400 iyo 400 qadar milyan weeyaan bishi 444 million marka hadii hooshay qof sidaa noqotay anigu hadda waxaan qorana ma jiro waxaan fiidiyaa ma jiro ilaa horta oo inta u dhamaado oridka aniga ma sameynayi waxaan sameynayaa national government baan sameynayi assembly baa loo geyni assembly waxa ka fadhiisa marka ma sidaa ogaada waxa mu mulamita kidogo mulamtaka nani gole karibu بسم الله بسم الله الرحمن الرحيم الحمد لله رب العالمين والصلاة والسلام على أشرف الأنبياء والمرسلين سيدنا محمد وعلى آله وأصحابه أجمعين ما شاء الله رجال زوال ما الحمبر ذن حالي سمينا دين جينك نيكي كان وينو بيهو جينك وينو بيهو انتك بيهسين هذا وعن إلهي ومحل أسلتين إلهي ومحل مانتا وحال داري ولكن غفر يهور غفر نظيف جامع غفر جامع الله صعبه عبد الدقان ووسك تيرا يسوع لي الله صعبه وذكر ودمر امن وقلب الله صمو سيانغنا نيبانوي لكن من نور الدين نديم تلم سيدي اسان ويموت وين موت ام بقى اليوم يا سانا نيجي نتو صحو صحاب يا عبد الله سر سانا رجازو ما سنتين وحصو دورة الجوفنا سنتا سوبر سنتا سوبر هذا دقوا سوبر سنتا عبد الحاجي وعصو دورة مشانا مسوبو وتقون تقول من بيجي ما خوفي وتقول حاج وعصو دورة عبد القادر بناني وعصو دورة سعد فرع معلم وعصو دورة عبد عمر شورية وعصو دورة هندول إيه وعصو دورة الشيخو سمو سيشيخو أبو سواسا قبنا gabana kama mimi aniga dana hay obegi county ya Garissa mimi nataka nikushukuru shan sana ayan ka hadlay warbiya Garissa hoyoyinka anaga garjanka ee riixayna hadaga joojiyo waa nasiib darra magaalada weyneed oo wabiga Kenya ugu dhawaa inay waagi bariyo galabti hoyoyinka anaga suuq imaadaan inay ama booyo shubtaan أما جرجن ريحان ونصيب در تدوبر قده هذا بيه مغارده واتسو عليسي آني ذا وحام بلان خاقا دايا دولة دا ويليام روتو مكهر دارتو تقريبا لبا بليون لعاق لبا بليون او ناشنال غوفمنت إن المغارده كينو او الى اي مودي كاري الى اي بول ارقي الى اي مركز الى الراية ان اي هو يوين كان نغا بياها كر اي قري او او سو قبسة وحان قرر مهات كودو علينا يا وحان مهات كودو علينا يا سامتيني وحان مهات كودو علينا يا وحان كهالي وان كان لي والو عاي والو عاي والو حنيه وحبك ما ودنين وان ده قبل انا مركا مولا ير اسبيتال كان وعلى ودي سوق سو غلو وعلى ودي غروف سو غلو وعلى ودي سو غلو بحاشر حدون تل وخراي ما انت ان شاء الله لعيت الله ودلك تلا غري حلفدن
وليو حرمنا قفك أتسين دون تشيف أوفيسا أغي قوتا لا لكن إنا تسيسو قف تختار إنا تسيسو أوك اسبتال سيدي لغا شقيو because وقتي أز غبرنا هيت وها جوكتي غبر با جوكتي ميشا أو تختار أو اسبتال كنسو بدش اسبتال كان والا قرنا اسبتال كان أوغوين وحاوي قوبنا أرودي مشانا سيليو ونسكيا ويو أرواد دكتور هو دكتور صوفيا اسبتال كان واسبتال كان أوغوين حتى هو نقونا الرفارو الوياي تاناريفا مينجي وجير مانديرا إلهي كسمايا سبتاك لوسوكا سبتاك ديبو سونوري ندى قروا عاسمي زحاوي واحد داتك مرتدى مجالدا انباد او ساحب يا امركي ما هناي والمجالدا انوا وسق مجالدا نغسي فيه مجالدا هو يوين كان نغن عسطبا وحاربنا هو يوين كان نميل في عن فريستان انا كان بلنا نخاق لابينا Asante. Asante, asante. Asanteni sana. Asanteni sana. Asante. I love you too. Asanteni sana. Watu wa Garissa, assalamu alaikum. Habari yenu? We kweli leo sijaona watu wengi hivi mashallah Garissa. Umejitokeza kweli kweli. Yangu ya kwanza ni ya kuwashukuru watu wa Garissa. Tunawashukuru sana vile mulijitokeza, mukapiga kura, mukawezesha viongozi wapya na wale ambao mlikuwa mnataka warudi. Kwa hiyo tunasema asanteni sana. Nataka kuchukua nafasi hii pia kumpatia pongezi sana governor wetu mpya wa Garissa, Governor Nathif Jama na deputy governor wake. Tunawapatia hongera na yetu ni kuambia tunajua Garissa iko na shida mingi. Tunajua vijana wetu wengi wanatafuta makazi. Tunajua iko shida ya maji. Tunajua iko shida ya hospitali. Sisi kama viongozi wengine wa Garissa, kazi nishasema, vijana hakuna makazi. Yangu ni kusema kwamba sisi kama viongozi wengine wa Garissa tuko tayari kushirikiana na serikali ya kaunti ya Garissa tuweze kuona vile wanaweza kutatua shida za watu ya Garissa. Na ya mwisho, manake leo ni siku ya governor, yangu ni kusema kwamba our leader wa kwa bunge Bwana Duale amesema tungoje muamuzi ya Supreme Court. Supreme Court wakisema ni Ruto, ni Ruto, ni sawa. Wakisema ni Odinga, ni Odinga, ni sawa. Ile kitu tunaomba asante, asanteni. Ile kitu tunaomba kama wa Kenya, ile kitu tunaomba kama wa Kenya ni amani na undugu kama sisi sote wa Kenya. Yoyote ambaye atakuwa rais aangalie vile anaweza kuleta hii nchi pamoja na kusimamisha undugu yetu kama wa Kenya. Tumefahamiana? Sina maneno mengi zaidi ya kusema. Yangu ni kuwashukuru na kuomba Mwenyezi Mungu atubariki, na tunaomba kila laheri hapa Garissa County, na Mwenyezi Mungu awabariki nchi yetu ya Kenya. Asanteni sana. Asante Senator DPP Nurdin Haji.
DPP Nurdin Haji Tubri Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh. Muko salama nyote. Basi leo nimeshukuru sana kualikwa na gavana wetu kuja hapa kama mwananchi wa Garissa, sio DPP. Mimi ni mwananchi wa Garissa. Mimi sitazungumza siasa, mambo yangu ni mambo ya sheria. Na nitazungumza mambo ya sheria kwanza. Kama sisi wa Kenya tutafuata sheria ya nchi na constitution ya Kenya, si ndio? Na ndio kwa ajili leo tuko hapa kumwapisha governor wetu, si ndio? Kwa ajili tunafuata sheria. Na kwa ajili tumekuwa na watu wa kutoka judiciary na watu wa sheria. Lakini mimi nataka kusema kitu kimoja. Nimesikia governor akisema yeye hana ubaya na watu. Hata mimi sina ubaya na watu. Lakini wale ambao wameiba rasmali ya Garissa, ninawaambia lazima mutarudisha hiyo pesa. Hiyo pesa mumeiba ni haki ya Garissa. Na kama governor hata wafuata, mimi nitawafuata na mutarudisha hiyo pesa. Na mimi nawapatia notice. Ninawapatia notice. Hiyo audit itakayofanywa, wale walioiba warudishe pesa mapema. Na kama hawatarudisha mali ya watu ya Garissa, wajue kwamba sisi tutawafuata na tutafuata sheria hiyo pesa irudishwe. Haiwezekani ya kwamba milioni 400 ya wafanyikazi ya Garissa ya county haiko kwa KRA, imechukuliwa na NSSF na mambo ya NHIF, pesa zimevujwa. Hiyo hatutakubali. Na governor ujue, wewe usifanye, mimi nitafanya, na pesa yetu lazima itarudi. Na hiyo sio mambo ya ukabila. Hizo pesa zilizoibwa ni pesa yetu sisi, ya Audhak, ya Samawadhal, ya Sinwak, ya Aulian, ya Ausha. Ni pesa yetu sisi sote ambayo imeibwa, lazima itarudishwa. Na mimi ni hiyo tu ndio kwa ajili nimekuja hapa. Na pesa ambazo pia za Kenya ambazo zimeibwa, basi watu wakuwe tayari kuzirudisha kwa mtu yoyote ambaye atakuwa rais. Kwa hayo machache, mimi nataka kumwambia pia governor, umepewa hiyo fursa ya pili, uitumie vizuri kutumikia watu ya Garissa. Na uache, ukiondoka baada ya miaka 5, uache Garissa ambayo iko na nguvu ile iliyokuwa zamani, sio hii ambayo imeharibika leo tumepewa. Kwa hayo machache, ninawashukuru watu wa Garissa. Shukran sana. Na inshallah, hii kura mliopiga, mmepiga kusema ya kwamba hamtaki uzembe na hamtaki corruption, si ndio? Na hiyo corruption itasimama leo inshallah. Shukran.